kumanaan ka mid ah shacabka reer Gabeeley ayaa maanta isugu soo baxay afarta xaafadood ee magaalada Gabeeley iyagoo xusaya maalinta la soo noqoshada qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May. Shacabkan oo si tabajoog ah uga soo burqanayay wadada halbuuraha magaalada Gabeeley dhexmarta ayaa ku dhawaaqay erayo ay ku soo dhaweynayaan maalinta ballaaran ee qaranimada Soomaaliland ugu suntan la soo noqoshada calankii ay lumiyeen lixdankii. Ugu dambeyntii shacabkan ayaa isku soo biyashubtay khayriyada magaalada Gabeeley, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda talada dalka haysa iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhalinyarta Soomaaliland hal baan leahay, waa nimcada idinka u hadhaya. Raggii idiin soo halgamay, kuwii dhintay way dhinteen oo janay galeen, kuwii waaweynaana way idinka tegayaan, way sii socdaan. 30 sannadood bay maanta maraysaa. Ninkii maalintii dhashay waa 30 jir, waa ka malabka u hadhaya. Maanta 18 May waa maalinaan cidina lahayn oo gaar loo sheegan karin oo ka dhaxaysa Soomaaliland oo lagu heshiiyey inaan dowladnimadeennii godka ku dhacday la soo noqonno. Waa maalin inaga wada dhaxaysa, waa maalin aynu u sibannahay rag iyo dumar, yar iyo weyn. Ni walooba halkaa ka ilaali. Walaalayaal, dhayal kuma iman, dhiig badan ayay ku timid. Waxaa laydinka baahan yahay daayarto u leenahay oo loo qabanaya oo taariikha loo xusaya inaad ogaataan wixii dhacay. Sidaa awadeed waxaan kula dardaarmaynaa inaad ilaashataan qaranimadiinna iyo midnimadiinna iyo qadiyadiinna ilaashataan baan kula dardaarmaynaa. Oo ah Soomaaliland aynu maanta cadceeda inta 5 saacadood taagnayn, waxaan leeyahay waxba inagama maqna. Sannadka hadday u dambayso sannadka Diisembar, ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa inaynu xornimadeedii la soo noqonno oo uu sannadkaasi noogu dambeeyo intii ay innagiyo nimankaasi ishaysan lahayn ee aynu wax kala sheegan lahayn. Walaalayaal, waynu kala quusannay, xabad baynu ku kala quusannay, dil baynu ku kala quusannay, cadaawad baynu u kala quusannay. Saacad keliya iyo daqiiqad keliya nabaydi siin jaanis, maantana cirkaa bay tagtay. Waryaarheen kala quusannay qoomamalaada. Walaalayaal, maalintan qiimaha badan leh waxay noo tahay inaynu dabaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyeynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikhda markii ugu horreysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarreysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna. Taasina ay ku timiday dadaalka xukuumadda, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan farriin gaara u dirayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland, qarankan xorriyadiisii waxa la soo celiyey oo loo dagaalamay, oo ay dhalinyartii waqtigaas u dagaalameen iyagoo isu duuban. Qarankan 1990-kii waxa dib loogu soo celiyo dhiigga loogu huray dhalinyartii waqtigaas iyagoo isu duuban. Qarankan waxa la dhisay oo dib loo xoreeyay iyadoo la isu duubay. Dhalinyarta maanta oo dhalinyarta ugu nasiibka badan Soomaaliland taariikhda marka dib loo eego, oo 1990-kii ilaa maanta wax ku bartay oo ku koray nabad iyo xasilooni, waajib iyo mas-uuliyad aan dhalinyartii hore dagaalamayse dhiiggooda huray aan saarnayn baa saaran. Waayo waxa ku kortay ood wax ku baratay, ood ku xaasaysay nabadda iyo xasiloonida ragga dhiiggooda iyo dhiicaankoodiiya. Maalintan 18 May waa maalin qaran, dib u curusho weeye gobonimo, dowladnimo. Runtii inaad inta u samirtaan in ka badanba 18 May xaq bay u leedahay. Dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada, qarannimada, hiiraalaha ay maalinta 18 May ay leedahayna. Maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa No. 1 gobolka Gabeeley baa galay. Qarankeenna inuu gaamuray waxaad ku garanaysaa ubadkiina halkaa taagan ee maanta talada wax guli maalintii la sameeyey maydaan jirin. Waxaad ku garanaysaa rag maanta wasiiraa iyo meeyare magaalooyin waaweyn ayaan 1990-kii jirin.
ninkaygan idin la hadlaya ee maanta ciroobe madaxu cadaaday ee odayga maalintii aan shirka burcamarti geliyey waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah waxaan hambalyeynayaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo mudane muuse biixi cabdi sida ay u soo gebagabeeyey khilaafaadkii yaraa ee iska goolaaftanka siyaasadda ahaa ee uu soo gudbagabeeyey oo aynu xafladeennii meel ku wada qabsanayno laakiin cadowga reer Soomaaliland markuu waxa soo kala maqlo wuxuu is yidhaahdaa maanta Soomaaliland waa taasoo iyadii baa isu maxaahdayeen xumaan bay is yidhaahdaan way iman doontaan laakiin waxay ilowsan yihiin inaannu dhaqan leenahay inaannu kala dambayno inaannu isdhegaysanno inaannu isu janaasilo oo markiiba dhaqanka iyagu uu nasiinayo xaajo kasta oo timaada in aanu golaha keenno oo aanu kaga wada hadalno oo aanay jiitamin dabeedna guusha sidaay tahay isku raacno waxaan leeyahay xisbiyada guuleysta waxaan leeyahay mar walbana waxa aad maqashaan shicibkiina waa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsha TV Gebiley Eid Mubarak مناسبة عيد أوغيت كفرحي أو عيد سي إهل كاكا قرابة دادا يا أصحاب تادا أديقون ميل لتهين سياد حق العيد كو قدر تحب لعق لآنا أديق سكور كخدمة لآن تأي عيد 2022 عيد مبارك إي موبيل أبكا شركة دهب شيل دهب شيل هول فضي دي هاقا مالي يدين هذل هدل او هدل او هدل او كهدل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لاني